حسكي لو سميه مناسبة دا اجاي في ايدس كا ادون كا اي مقالة دا بورما وحا هالكو ديقوا هايد اللي هلو نولل كبد باد سن عدر كا اجاي في ايدس وحانا اي كاقب صون تاي برحاد دا قرون كا كبد دا كوليك اي مقالة دا بورما سراكيل كا سعوتي هاي دا صولنا كا هير غلر اي هير قبل مسوليين تا قبل كا كوا دا قمدا هاي دا عالمي كا اي او رضا وداني كا اي كا اول غلا قدا هان قبل دا او دا ليا سلال يد دوين ادو تيرا بدن ايا مناسبة دا سي قوب چوغوا ها مناسبة دا ايا وحا اوغو هر رينتي كا اللي موليد محمود ابراهيم isagu waxa gaasmaha kormeerka iyo qiimeynta ee Solnak iyo isduwa heer gobol ee Solnak Abdul Qadir Shaashka waxana ay labaduba tilmaameen in halku dhiga sanadkan la higsanayo uu yahay mid lagu yareynayo takoorka fiditaanka xanuunka iyo dadka u dhimanaya intaba si taas loo helo waxa ay yidhaahdeen waxa muhiim ah in bulshada guud ahaan dadba ay ka qayb qaadato talaabooyinka loogu talagalay wax kaga qabashada dhibaatada HIV/AIDS mayorka magaalada Borno Cabdiraxmaan Shidabile iyo xogayaha gobolka Awdal Cabdullaahi Xuseen Aro iyaguna halkaas ayaa waxa ay aad u amaaneen hay'adda Solnak iyo ururada kale ee wadaniga ah ee ka hawlgala HIV/AIDS-ka waxa kale oo iyaguna halkaasi hadalka isaga dabaci xigay mas-uuliyiinka socota hay'adaha caalamiga ah bisha cas AWSG iyo ururada kale ee wadaniga ah iyaguba ka qayb qaata yareynta iyo xakamaynta HIV/AIDS waxaana ay halkaasi ka tilmaameen in dadaalada ay bulshada waxyaana yihiin kuwa wax lagaga qabanayo khatartaasi HIV/AIDS si kastaba ha ahaatee halku dhigu waa in la helo nolol ka fayow cudurka HIV/AIDS iyadoo ay saasi tahay ilaa hadda tallaabooyinka la qaadaya ma aha kuwa ku filan in halkaasi la gaadho Cabdulcali Yuusuf Horn Cable TV magaalada Borno.